بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عبد الكريم حكماوي وحاني ديسي دي بشارو كوبان وكو سابسان لابضا ديغانا اسكو سيدكان وحاوي اللويان ايو سقالين والابضا ديغانا وحان دوغان كسوبان ديغي دونو وكو هرين بمقالة ده مقدشو ديلا حي كردigo هديان سوقب تو لويان كل مقعي سيو وحاد كفهمي دون تانيس لبوكي وقصة عائلة oo dhameystiran oo dhab ah oo runtii aad iyo aad u dareen badan marka qisadaasi waa qisada uu buugan sido qofka akhristaana wuxuu ka fahmi doonaa ama ka baran doonaa waxyaabo badan waana halka magaca looyaan uu salka ku hayo kaasi markaas waa kaas haddii aan soo qaado saqaleyn ama af Soomaaligaan uu ma lahayn aan saqaleyn idhaahdo waa buug sida magacan ka waramay magacana waa kii carabiga ah ee quraanka ku jiray caalamka jinka iyo insiga ayuu ka waramay labada dhacba een runtii waa buug aan aaminsanahay qofka akhriya inuu helayo ugu yaraan aqoon kooban oo ku saabsan caalamka kale ee inaga qarsoon iyo waxyaabo badan oo kale oo ay Soomaalidu maqli jirtay ama saani arki jirin ama aan aqoon u lahayn iyo siyaabaha ay waxaas u shaqeeyaan ee salaahan ka soo qaadano waxyaabaha kamidka ay Soomaalidu taqaan faalka iyo sixirka iyo waxyaabahaas waa qayb kamid ah buugga oo yara faahfaahinay si guud buu faahfaahinay Soomaalidu waxa uu taqaan iyo waxay mid walba shaqadiisa u yahay saamar hadii tahay buuggan waxaan aaminsanahay in qofka akhriya uu ka caawin doono waxyaabo badan oo ogaalkiisa uu ku kabayo waxa kale buuggan ku qoran sheekadii caanka ahayd ee jin iyo jacayl oo dad badan oo bartay bulshada ku xidhnaay aad u la waxii seen jireen iyadoo dhameystiran marka daawadayaal ama dhigistayaal ama saaxiibayaal ama akhristayaal ku soo dhawaada labadeena dhigane ee Looyaan iyo Saqaleyn iyo magaalada Muqdisho waaw asbuulki soo fiicay saaxiibey wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa